Magaalada New York ayaa lagu sheegay in weli aysan xal ka gaarin maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee USOM, taas oo mustaqbalka howlgalkan mugdi gelisay. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in Soomaaliya weli ay tahay dal jilicsan isla markaana aysan kaligeed qaadi karin culayska dagaalka Al-Shabaab. Maxamed Cali Yuusuf waxa uu sheegay in inkastoo Midowga Afrika uu laba jibaaray taageeradiisa sanduuqa nabadda, haddana USOM ay weli wajahayso ku dhawaad $180 milyan oo ka maqan. Yuusuf ayaa ugu baaqay qaramada midoobay, Midowga Yurub iyo saaxiibada kale inay la jaanqaadaan dalalka Afrika, isagoo ku adkeeyay in howlgalkan uusan ahayn mid aan xad lahayn. Dhankiisa wasiirka koowaad iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Kenya Musaile ayaa dhawaan ka digtay in farqiga dhaqaale ee sii kordhaya ay khatar weyn ku tahay USOM oo muddo xilliyeedkeedu dhamaanayo bisha December. Waxa uu ku baaqay in la hirgeliyo qaraarka qaramada midoobay ee 2719 kaas oo dhigaya in qaramada midoobay ay ka qayb qaadato maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta ee Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guusha USOM aysan muhiim u ahayn Soomaaliya oo kaliya, balse ay sidoo kale saameyn ku leedahay amniga gobolka iyo midka caalamka. UK, Talyaaniga, Japan, Koonfur Korea iyo Spain ayaa ka mid ah dalalka ilaa haatan ku dhawaaqay ballanqaadyo cusub oo lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee USOM. Midowga Yurub waxa uu sheegay inuu dhawaan shaacin doono taageero gaar ah oo dhinaca ciidanka ah. bishaaro shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $0.5 ilaa $50. haddaba macaamiil ku shuba $0 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. sidoo kale macaamiil ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1 4 gees, airtime xidig 200 4 gees, reseller xidig 300 4 gees. shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku haleyn karo.